سفير كسومال الأوفر ضد الكفيلة أمر وسامية موسى ومقبايا إريال تي في كل هذا الشيخات كتلفونكا أيا كور بحسا كل عن وزارة داريمة الدبدة فيلان أي ما أنت إشلا هاي يقول يدي وعين شكتين كل عن كاسيد دارنا سيد سومال يد الكفيلان أي حرير كسوتشيرين كأي كرد حياة ولا بتشبر لهاين يقون سلق أعتقد بالدورة way kamid yihiin in mashruuca dalka ka fuliya in si la bajibaaran isla markaana shirkadaha dalkaasi ka hawlgalay loo yaqaan finishka ay Soomaaliya maalgashay ku sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland oo aan shalay la kulanay ayaa kulankaas wuxuu ku salaysnaa afkii markii hore aan annagu u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland oo aan ku wargelinay in aanu dalka Finland aanu ka rajistar gareynay ama ka diiwaangelinay xafiiska laydhaahdo Somaliland Liaison Office oo ay noqonaya xafiiska xigeenka Somaliland ee Finland annaga oo u marnay habkii loo diiwaangelinayay xaaladda xafiisyada diblomaasiga ah oo aan la xiriirnay ama aan jirnay shuruudaha xafiiska oo aan kula xiriirnay protocolka qaybta arrimaha dibadda ee wasaaradda oo protocolkaas oo markii uu laga qaatay xaaladda applicationkii uu u gudbiyay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Horn of Africa oo ku salaysan xaaladda qaybta Afrika iyo Middle East. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo dirtay codsi ah ballan in aan la kulanno ballantaas oo shalay ku deegnay ballantaas oo ay ahayd in aan ka wada hadalno ama ay nagala hadlaan xiriirka sakireynta ah ee leedahay Somaliland iyo Finland oo in badan soo jiray horena u jiray haddana u jira. Maxaa qodobka aad ka soo saartay markii aad shirka wada qaadateen? Waxaan aanu ka wada hadalnay xiriirka inta uu leeyahay, waxaanu isku afgaranay si toos ah in loo xoojiyo mashaariicda horumarinta Somaliland, gaar ahaan mashaariicda waxbarashada, maalgashiga, caafimaadka, iyo haddii aan maalgashi si fiican uga hadlana habka xoojinta shirkadaha iyo dhiirigelinta shirkadaha finishka ah inay Somaliland maalgashadaan, taasina ay ayada Finland ay u tahay maxaa la dhahdaa muhiimadda ugu weyn ee beryahan dambe dalalka Yurub strategiyadoodu ay ku soo salaysan tahay inay maalgashiga u badiyaan dhinaca Afrika. Somaliland Finland mashaariic badan bay ka fulisaa mashaariicaha Soomaaliland ka fuliso maysla soo qaadeen. Safiir Saamiye Muuse ayaa sidoo kale sheegtay in wafdiga ka kicitimaya Soomaaliland ee ku aadan dalka Finland ay si toos ah ugu gelayaan baasaboorka Soomaaliland, waxayna sheegtay in baasaboorka Soomaaliland iyo kaarka aqoonsiga Soomaaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ay si weyn ugu faraxday islamarkaasina ay soo dhaweysay. Waxa oo kale aan ka wada hadalnay qaabkii maxaa la dhahdaa xiriirka uu noqonayo taasii maxaa la dhahdaa siyaasadda Soomaaliland dadka wafuuda nooga imanaysa qaabkii aan maxaa la dhahdaa aan u diyaarinahay in hadda la bilaabo broadcastkeedii in la bilaabo baasaboorradii qaybihii baasaboorada Soomaaliland ama baasaboorada dadkeena maxaa la diblomaasiyiinta ay ku soo geli lahaayeen maxay ahayd iisaha iyagoo wataa dalka Finland. Waxaanan usoo bandhignay maxaa la dhahdaa kaarkii aqoonsiga Soomaaliland ee derigii dhaweysnaye aan ka soo qaatay xaaladda wasaaradda arrimaha gudaha ee aan ku helay baasaboorkii Soomaaliland noociisina aad bay ugu farxeen. Waxaana ay dhahdeen waxa tihiin dowlad maxaa la dhahdaa de maasha allah, yani inta keliya idin ka maqan waxa weeyaan in maanta yani si caalami ah laydin aqoonsado. Aqoonsiguna wuxuu noqonayaa mashaariicdan faraha badan leh iyo isdhexgalka faraha badan leh ee ka imanaya maxaa la dhahdaa dowladahan kale ee Yurub haddii ay isku kaashadaan mashaariicdan oo dhan dhinac kastaba uu ka iman karaa aqoonsi. Waan isla soo qaadnay oo runtii ayadaaba liiska mashaariicaha ay ka qabtaan noo soo bandhigay annaguna horaan u warhaynay oo waan wadanay. Marka mashruuca ugu weyn Soomaaliland ee dowladda Finland wasaaradda arrimaha dibadda ku deeqday waa mashruuca IOM-ta oo bishii hore IOM-tu ay ka samaysay dalka Finland sanad guuradii 17 sannadood ay ku gaadhay. Mashruucaasna wuxuu ahaa mashruuc loogu deeqay dhinaca caafimaadka. Miisaaniyadiisii 2017-ka waxaa loo kordhiyey ilaa 2020-ka halkaas oo lagu bixiyey deeq gaadhaysa 4.3 milyan oo yuuro
وحنا في السود مدان إن تركي نيروبي وفدي فيلان إنو يفتجيسو حفلات جاعد ولد على ذوق بريسيونالي لان وإستدنا هاو كاكاكاك يبدأ حفلات دي سمزجورة دي آيو أنت وحنا نوشي جين مساريع تلاع أو أنجي أويو ذلك فيلان أي كذاك رسليان سيونالي لان وإستدنا جاعدينها ببدي أنسيطان جريسو أي كمسة هاو طلبة على السوليداريتي وأي كمسة هاي محالة رسيف إنتلزن يو ريد كروسكا solidarity la waxay diri lashaqaynta amniga saqawada xiriir dhow ee la leedahay ururka haweenka ee la leedahay magaalada Cabdi Samad Jaamac Ahmed Cabdi Samad Girre Aerial TV Hargeysa